عليه نبيل الصديقون يا خير الله عكسيو وقت بو كوبنا درت انكستو وقت بو كوبنا لكن سفي عن وادي ادو قيمة بدن بعد ما اكتو سوف اعطي خير الله كاسي ان شاء الله تعالى وقت بو اسكو كوبن اوهي وحن ربعين انا دوريقنا فضيلة الشيخ امام محمود مركوني يسو انو بو قادا لبو موضوع اكو سابسا كيف تكون داعية الى الله على وسائل التواصل سيدات داعي أولاً غنيسة أما دك قف دك أولياً دعوة إلهي هذا جو أديك سنة هي براها برشة براها برشة هذا مركل إلى دك واحد بضم بدك تقول كذا واقعي شيخة إن واحد موضوع عن سيجارة وصخرة وحوي يعني نشاط كا وكله هي على فيسبوك وعارفتين يو براها برشة هذا خيبة هذا كلا دول ما إنستغرام هذا ما فيسبوك هذا هذا هو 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 تيك توك شيخ هو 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 الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد مركب رساء وحنوم هذا علينا يا فضيلة الشيخ عبد الحليم وأحمد حقودي قفلينتا وسادة الإحسان عمل كأد ودوادي جيتيم كإلهي إنك أقبله نفعنا هالجليو مركب لبات أنت هذا الموضوع عبد الجليل وحن ربعينا يدين سيو تيب تيب كوحالها في صومالي كشيخ ويدي وقرواي بخشيش تلاذوا أول مركا تكتم في فستا أو كل شيء عليها يقانة ويتر كمركو كوك يعني عن تذا سيف يعني مركو كوك خد مايو تيب واحد لها لسيا كونتون دولار لواتن هتبا أنت هذي تلاذوا في فستا قاعد يعني مركا شيخ إنه يقانة وملي حاعدة تينو سنقولين مركا موضوع إذن كور دقيسنا عاوة بين جماعة تيب كاسة إذن سينا وفري سلي النبي عليه الصلاة والسلام أفككوا هاي يعني دقانا وقت وقت دقيسنا كرتا هدنا اللهم صل وسلم على نبينا محمد وأديه كرتا مركا وقت قساء وقفا إذيستا أيضو أدلي ذيهن أجر كي شيخة وكفر فرتشع على الجزاء الله خيرا انت كذب أنا يا شيخ عبد الحليم صاحبان هاي بوسكي سنواء هاي ولذلك شان يتوان دقيقكم في الموضوع ايقا شان دقيقو يقود رايا شان دقيقنا وحايقا دعي دكتور حيفو وشي علينا وشانك اللي كسير دعي مركز شان يلواتان دقيقا هاللي انت كدي ولا ليال موضوع هذا نقول لك له وحادو قاتان دين تا اسلام كخصائص تا الى ذا هاي اقوني ذا ودين عالمي عالمي وحال لقوة ذا قويس ايا قومية ايا امت iyo qabiil iyo dad gooni ah kuma socoto oo Ilaahay uma soo dejinin waa caalami oo adduunka dhan China laga bilaabo Australia Mareykanka Europe adduunka dhan waaye Nabi Muhammad maalinta laga soo la soo saaray laga bilaabo ila qiyaamaha uu ka dhaco sida haday tahay marka diinteena Islaamka waxyaabaha ay khaaska ku tahay waxa kamid ah waxay wanaajisaa zaman kasta iyo goob kasta iya xaalad kasta iyo ummad kasta wa khasiiso ama miisad ilaahi subhanahu wa ta'ala uu galiyay sida kale way soconaysa ila qiyaamaha laga gaaro walidalika waxaana la saaray nabi maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam in aan diinta dadka gaarsiino haday caalami tahay caalamnimada waxay keensanaysaa dadko dhan in la gaarsiiyo ma arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin ayuu leeyay ilaahi subxaanahu watacaala sawa nabiga la hadlay caalamiinto dhan ayaan kuu soo saarnay adigoo naxariis ah qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiican kulli xataa jinka ayuu nebi u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dacwada saas oo kaleeta ah juhdi fara badan inaan gelinno ayaa loo baahan yahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ilaahay amray balliq maa unzila ilayka min rabbik gaarsii ayaa la yidhi waxaan qiraynaa aw anoo masaajidka iska fadhino nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam inuu na soo gaarsiiyay si dhameystiran oo nuqsan uusan ku jirin saxaabadiisu noogu soo dhiibay saxaabada taabiciinta ay soo dhiibeen taabici taabiciina loo soo dhiibay ilaa ay Soomaali Mariyoole oo caawa Nairobi iska fadhiiso
ayadoo dhammaystiran oo aan waxba ka maqneyn ay soo gaartay ayaan qiraynaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayr ma jiro ilaa uu na tusay, shar ma jirto adduunya aakhira ilaa uu nooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dadka saa u qiraaya ayaga laftoodu waxay bixiyeen wax kastoo qaali ah, wax kastoo naftooda ku weyn, xari iyo habeen ay u soo jeedeen, ayadoo fudud oo aada u macaan oo dhammaystiran ayayna soo gaarsiiyeen. Waajibku hadda anaguna saaran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan yiri min xadiidii cabdillaahi bni camrulcaas, alimaamu albukhaari uu soo saaray, nabigu wuxuu leeyahay balliguu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Marka aayad haddii aayadba la yidhi ha la gaarsiiyo, sida alimaamu albaydaawi uu leeyahay, xadiis iyo khayr la ysfaro wuu ka hooseeya, liannahu aayadda qur-aanka ilaahay ayaa ballan qaaday inuu xifdinayo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay marka inaan ka fikirno wasiilo kasta iyo waddo kasta oo aan diintan u gaarsiin lahayn cid kasta oo nool oo adduunka joogta. Diinta Islaamka marka waxay noo bannaysay qaab kasta iyo wasiilo kasta iyo waddo kasta aan u mari karno diinteenna inaan gaarsiino cidda aysan diintu gaarin, ama dhexdeenna annaga inaan isgaarsiino haddaan muslimiin nahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga soo bilaabo isagaa calanka sida, wasaaisha uu haystay markii uu noolaa kulli uu isticmaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gooni gooni hadday tahay, keli keli hadduu dadku guryahooda ugu tagaayo, koox koox hadduu ku shirinaayo, haddii warqad la qoraayo, minbar hadduu fuulayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wufuud hadday u yimaanayaan, haddii ay sheeko tahay, haddii ay tusaaleen tahay, haddii ay sheeko iyo qasas tahay, yacnii siyaabo aada u fara badan oo culimada dacwada ay ka hadlaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isticmaalay. Culimada ka dambeysay saxaabadu ay madax ka yihiin, saas ayay mar walbo cid walbo culimada ka mid ah markay joogto marka iyada ah wixii wasaa'il ay isticmaali karto saasay u isticmaaleen. Zamankan hadda aan ku jirno waa alqarnu alwaxid walcishriin, waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah atatawuru technoloji, wax la dhaho teknolojiyada oo aada u hormartay. Teknolojiyada marka wasaa'isheeda ugu fudud uguna badan waxaa ka mid ah wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, baraha bulshadu ay ku kulanto, ay ku sheekaysato, ay warka iskaga qaadato. Marka barahaas bulshada ah siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Dadka qaar waxay u isticmaalaan tawaasul, qofka inuu hooyadii la xiriiro, aabihii la xiriiro, saaxiibkii la xiriiro, intaas keliya ayuu ku koobnaanayaa. Ama waxaa loo isticmaalaa tarfiih, tarfiiha waxaa weeyaan dadka in looga qososhiyo, majaajillo ama af soomaaligayga aniga maxaa la dhaha sheekh reer kismaayo soo mateeday shactara loo isticmaalaa. Dhalinyarada soomaalidana saasay u badan yihiin. Haddaad gasho boqolkiiba haddaad fiiriso intaasoo nisbo aada ugu badan waxay u isticmaalaan shactaradaas. Waxaa loo isticmaalaa ganacsi, waxaa loo isticmaalaa oo ugu badan sidoo kale takhriib, dadka muslimiinta in diintooda iyo maxaanku yidhaahdaa caqiidadooda looga khaldo oo ilxaad iyo shubah lagu furo, oo lagu furo dabeecadaha xunxun in ay ummadda dhexdeeda ku faafaan, oo bidacda iyo suufiyada iyo shiicada iyo qabooriyiinta iyo waxaasaa saas loo yacnii saas loogu shubaayaa. Waxaa la rabaa intaas in la takhriibiyo oo la haleeyo caqiidada saxda iyo dhaqanka wanaagsan ee dhalintu ay leeyihiin. Waxaa ugu muhiimsan oo kale waxaa loo isticmaalaa tacliinta iyo dacwada. Annaga caawa waxaan rabnaa marka dacwada inaan u isticmaalno. Dacwada markaa fiiriso waxaas loo isticmaalo oo dhan qayb ayay ka tahay, laakiin kaalinta la rabo ma ahan. Marka caawa insha allahu tacaala waxaan istusaynaa si kooban sidee ayaan uga faa'iidaysan karnaa dacwo ahaan wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci. Intaanan horta wasaa'isha gelin ama qaababka, waxaan rabaa arqaam inaan idin siiyo, nambaro. Nambarada waxaan ka soo guuriyay mowqica loo yaqaano Statista oo ku takhasusay ixsaa'iyada ama tirakoobka. Wuxuu leeyahay mowqicaas taariikhda ixsaa'iyadaas la sameeyey waa taariikh 24 bisha November, waa laba wiik ka hor. Wuxuu leeyahay dadka isticmaala baraha bulshada waxay gaareen taariikhda iyada hadda way sii ziyaadayaan, daqiiqad walba way ziyaadayaan 3.8 billion qof, waa 3.8 billion oo qof. Milyan maaha, miim maaha, waa ba, waa 3.8 billion oo qof.
saa hadii la yiraahdo dadka ku nool dunida maanta waxay dhan yihiin 7.8 billion oo 200 milyan la, marka way ka badan tahay 50%-ga dadka ku nool dunida. Yacni dadka dunida ku nool haddaad laba u qaybiso, haafkeeda iyo ka badan waxay ku kulmaan oo ay isticmaalaan baraha bulshada. Tayib, haddana waxay dhahday daraasad, waxay leedahay waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inay yacni tiradu korodho oo laga yaabo bilyan kale inuu kusoo ziyaado. Marka fadaaisha Sheekh Cali uu ka sheekeeyey, Doktor Axmed Xiifow ay ka sheekeeyeen, adigoo gurigaaga fadhiya, adigoo masaajidka fadhiya hadda oo muxaadaro dhagaysanaya, ma kelimad ayaad waxaad gaarsiin kartaa message-kaaga dacwada ah intaasoo kun oo qof. Marka walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa 10 mowqic oo ka mid a mawaaqicdaas, way badan yihiin laakiin 10 ka mid ayaan soo qaadanaynaa ahmiyadooda darteeda. Nambarka 10-aad waa waxa loo yaqaano zoomka. Zoomku wuu ku cusub yahay, baraha bulshada uu ku cusub yahay. Waxay leeyihiin waxaa isticmaasho si joogto ah oo firfircooni ah bil kasta 3 milyan oo qof, waa zoomka. Zoomka waxaa u adeegsan kartaa muxaadaraadka, nadawaadka saan oo kaleeta ah, iyo mu'tamaraadka caalamiga ah. Habeen dhoweeto jimco kasta gabdho waxaa jiro UK jooga oo isqabanqaabiyey muxaadara su'aalihii jawaaba, waxaa ugu jira sheekheena Sheekh Umar xafidahullah, in ka badan 700 oo qof ayaa caalamka oo dhan ka dhagaysanaysa. Marka haddii uu free yahay 100 qof ayuu qaadaa, laakiin midka dacwada loo isticmaalo waxaa la bixiyaa lacag 200 iyo xoogaa ah sanadkii. 1000 qof ayuu qaadaa halka mar. Haddii aad hal mar lacagta shubtana waa isticmaali kartaa sanadkii oo dhan. Twitter-ka oo caan ah aad wada taqaanaan waxay leeyihiin waxaa la isticmaalaa bishii si joogto ah dadku isticmaalaan dad ka badan 400 milyan. Qaabka aad uga faa'iideysan karto waxaa ka mid ah dacwatu ghayri almuslimiin, waan sheegi doonaa laakiin ahmiyadeeda ayaa u sheegaya hadda. Khaasatan dhalinyarada taqaana luqadda Ingiriiska ama luqaadka caalamka, sawaaxiliga, French, Germany, Talyaaniga iyo luqadahaas oo dhan, si fudud ayay dacwada waxay u gaarsiin karaan dad aada u fara badan oo laga yaabo weligoodba inay islaamka maqlin. Qof kastoo naga mid ahna wuu samayn karaa. Haddaad rabto af Ingiriisiyaadan aqoonin, waxaad u baahan tahay 2 tallaabo keliya. Mowqic la yiraahdo Islam House, ama waxaad soo dejisanaysaa app la yiraahdo Balaagh. Markaad soo dejiso, luqadaha adduunka oo dhan wuu ku siinayaa, xataa af Soomaaliga wuu ku jiraa. Kulli waxay ka sheekeynayaan Islaamka. Mathalan Ingiriis oo kale soo qaadanaysaa, waxaa ku qoran, wuxuu ku siinayaa cinwaan ah maxaa keenaya ama maxaan ooga baahanahay inaan muslim noqdo. Waa su'aal cajiiba soo ma. Waxaad ku tuureysaa marka Twitter-ka. Twitter-ka isagama tuureysa, waxaad raadinaysaa hashtagaadka ugu sarreeya. Waxaad ku ogaan kartaa mowqic isagana la dhaho Transmap oo ku tusaya magaalo kasta ama waddan kasta hashtagga trendka ka ah iyo wuxuu yahay. Hadda waqtigan hadda aan joogno, waxa ugu badan la soo geliyaa Christmas. Haddaad hashtag Christmas aqorto, intaas oo milyan oo qof aa ku jirto. Marka hal su'aalaad soo qaadaysaa, waad ku tuureysaa mowqicaasaad soo qaadaysaa, raabitkiisa ama linkigiisa waad ku tuureysaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo aadan ogeyn inay inta akhriyaan ay ku islaamaan. Christmas, hashtag Christmas ah, hashtag Ciisa Yeesu hadduu sawaaxili yahay, ama Jesus, ama New Year, wax saas oo kaleeto aad ku qoreysaa. Waxaa ka mid a Telegram. Telegramka waxaa fiican dhalinyarada, tulaabul cilmiga ama ducaadda inay isticmaalaan. Waxaa lagu sheegaa isagana 400 milyan si joogto ah bil walba inay isticmaalayaan oo nashid ah. Badanaa waxaa loo isticmaalaa duruusta iyo muxaadaraadka iyo duruusta waaweyn. Culimada iyo ducaaddu way yaqaanaan. Waxaa nambar 7 ah TikTok. TikTok uma maqasheen? Siduu Sheekh Cabdixaliim sheegay, waa cusub yahay. Horta 2018 la bilaabay, China laga leeyahay, hadda loolan iyo dagaalaa socda Maraykanka inay qaybta ugu weyn ka gataan Chinese-ka. Intaan arkay waa midka ugu waalan mawaaqicda, waaba waalan yahayba. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada, qofkan ku jirin inuusan gelin, inuusan gelin ayaan kula talinayaa. Laakiin haddaad ku jirto, waxaad u adeegsan kartaa inaad uga faa'iideysato dacwada. Sheekh Saciid Raage maalmihii
وسو بحاي أيام كلاتة شنيني محان كيلا ما قال لهم يسمى قلينو لأنه وعجيب ووالني مدى كلا وما بحنا دينا سميستو إن حساب سميستو أما كاونتي أد قشيد ببلايا أرديس نا قاون مدى كلا وميشا وحتور يسا هيس وحقون إلهي حال كيس أوجيه ولذلك شيخ يعلم كلام ودعاء يعني سكور سنيني مركي دنبا ونكلوشو وحنكو قارنا إنان قلنو لأنه حانري وحانو باهنا إنان حرينو فيسبوك 2008 كيان قالي أنيقا سان وأها كدي بوال حرية هذا خير بدن أيا كسعدة أساقنا وحي ليهين وحا استعماله سي جوكتا أبل والبا سيديد بقولو مليون أوقف وحي ليهين هل كي مالين وحالا داودا تيك توك لغا داودا إنك بدن هل بليون أو فيديو وهل بليون أو فيديو إنك بدن أيام مالين كسل في السدا هداد فرتو كره هذا ودق جزء فيديو أكو صبحي كره هذا ودق جزء فيديو أكو صبحي لين عهد هذا ودق جزء فيديو أكو صبحي أوبشن ملهي تشويز ملهي وأنا داوتا ما أنا يسق بحذاء مركز اللي يلا وحنا كلت لنا خاصة ويلشة بعشة قبل عقب صدي وعلوم ولي بقى هاي إذا قلين هدي أتكون جستان هدي أتكون جستان لكن قابو وحاجر على غفا إذا سنكرتان هدي إذا كنت جنس قلنا قبلها أنا أدرك إنسان وحجابا أو قاون قاونا قاونا كبوحو مركب فتنو إيا بلاي دي كونو قنيسا نمبر كالي حادو عن إنستغرام وحيليه وحا استعماله بالكستة هل بليون إيا بقول مليون وقف كان إنستغرام إيا تيك توك وحا أبداً لنيرا أبداً قبلي إيا الله إنكستو قبلوها يكبدين وحيليهين دا آدود وحي أولا حيساليحي طبان إلى أفري لواتن ومركب وفي عن قفك أما لنيرا دا مسكح ذا لغاقب سنكره شبه الوفوري كره شهوه الوفوري كره وعكسته بالآية إنا عوانا أكسنا ديلو أدي أكسنا ساسوه كالواي ولذلك وحاق بهنا يمركة إنا نقوغانو معلوماتك وحايدين سينا يا مهمة دي سينا الأوغاتان أدينكو ديارسن مركة دعوة أهانو قليسان أو إلى الشن إنا تقشان نمبر كسد حادو أيدي يوتيوبك يوتيوبك هو تقانا ونمبر صدح وحيليهين سيجوكتا وحالو استعمالا وحاقو استعماشو لب بليون أوقف بالكست واتساب كالنمبر 2 واتساب كل واو تقانان لب بليون يو بقول مليون أوقف استعماله بالوالبو سجوكتا طيب فيسبوك وما أدراك ما فيسبوك فيسبوك أيا نمبر 2 وحا استعماله بالوالبو سجوكتا لب بليون يتضاب بقول مليون أوقف يعني عالم كدتك جوجا هدي صدح لو قيبيو قيب واحد معناها ودن كبدن او ددكو ايدغن يهين فيسبوك ادونك ما جيرو تشاينا او سو دو وا 2 مليون يخوغا فيسبوك لامبونا تشاينا كو خيكتو انديا كو خيكتو وها كذا marka walaalayaal tobankaas موضوع اما منصه waxaan u baahanahay inaan u isticmaalno daacwada haday laga soo sheekeyay fadligeeda iyo ahmiyadeeda waxaan u isticmaali karnaa daacwo laba qaybood ah mid daaxili ah iyo mid khariji ah mid daaxiliga ah mid dr xifo uu ka hadlay amrul ma'ruf wa nahy anil munkar qof muslim walaalkaaga Soomaali ah ayaad waxaad ku aragtay xumaan waxaad leedahay walaalow iska dhaaf mid daaxiliga ah وددك أن مسلمين تأهين أو إسلام كبنانك كأه خارجي تاس أيادو استعمال إيسا تاس نوي فضود دايسا هدان شاقني فيسبوك أو كلا البريقسي أما دقيقة وحكير أياد وحاد كوب قد بسان كرتا مسيج كأدربتو أو انتاسو مليون وقف غاريسا مركا ولا ليال أهمية قونية أي إلا يدهي وسائشان إلا أديك سادو خطبة إلا آخرية محاضرة إلا جيديو ومهم لكن وحاكم مهم خاصة قبلها يويلش أن يرضى أو مهم سن وسائشا حديث كأي عسب محايا لي ووسائل فضود سفودنا لو استعمال كره عدنا كما كوبنا زمننا كما كوبنا حلي إيو وقتنا كما كوبنا قوبنا كما كوبنا مدك الاستعمال كيد هذا يوفضيه يعني قفك هدو قال الله أمر صدح مر هدو سنقرني حتى وكسو بحي كراه داد كبضان بلايين تأي جوغنا وانو قفا إذي سنكرتا مدك الاستعمال وسيابها حتى لو جودنا عيو ويكلدوه انتهى صور يا دري كرتا فيديو يا دري كرتا ورقة يا دري كرتا عد يا دري كرتا إلى آخره مركب ولا ليال
waxaan u soo degaynaa waqtiga ciriiri ah, waqtiga ma dhawaan shaacada, Ilaahay ka cabso. Waqtigayga haddaa la joogaa 10 daqiiqo ay sii dhiman. Shaacada isaga moogta WhatsApp iyo TikTok iyo waxa ma fahmay moogta. Dhalinyarada way rabaan waxaan sheekh. Marka waxyaabaha lagu baafinayo kow waxaa ka ah almaqaatucul mariya, kiliibyadan la arko videoga, waxaa ka mid ah sawirada. Sawir markaan leenahay sawirkaaga ma aha sawir gabar maaha, waxaad qoraysaa qoraal ayaad qoraysaa. Qoraalkii waxaa jiro mawaaqic u bedelaysa sawir. Waxaa ugu caansan oo hadda aniga aan isticmaalo yuacot mowqic la dhaho app la dhaho, waa soo dejinaysaa af soomaali ayaad ku qoraysaa, islamarkii wuxuu bedelayaa sawir, magacaagana wuu kuu qori. Sidaas ayaad waxaa ugu nashin kartaa Instagramka iyo kuwa sawirada isticmaala. Waxaa ka mid ah sawtka codka ayaad waxaad u bedeli kartaa video app, ayaa jiro loo isticmaalo aada u fara badan. Haddaad u baahan tihiin waxoogaa lacag idinka qaada waa idin barayaa. Waxaa ka mid ah arasaa'il almaktuuba, waraaqadaha la qoro. Waxaa laga yaabaa adiga fikir ama inaadan lahayn ibdaac, inaadan fikrad keeni karin, laakiin waxaa fikrad keeni kara Sheekh Cali. Sheekh Cali oo hadlayo oo video laga duubay ayaa daawanaysaa, wuxuu leeyahay dacwadu muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed Cali Sallallahu Calayhi Wasalam ayuu Ilaahay u igmaday, isaga uu hadlayo soo ma video waay. Adiga qoraalka ka dhigaysaa waxaad ku tuuraysaa social media. Waxaa ka mid ah bitaaqa dacwiina, samayso kaarar dacwi ah. Waqtiga oo ciriiri ah walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan wasaaisha ama wadooyinka loo isticmaalo oo dacwada lagu filin kara, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo. Waxaa kow ka ah inaad isticmaasho mesejyada khaaska ah, fariimaha khaaska la isku diro. Masalan, tusaale idin siinayaa, gabar baa waxay soo saaratay WhatsApp-ka statuska sawir qaawan oo iyada ay leedahay. Uma baahin mar gabadh inaad fallaaxayso. Meeshaad galaysaa waxaad leedahay walaal, xijaabku waa waajib, Ilaahay ka cabso, iska dhaaf. Aniga waan sameeyey, gabar aad u qurxoon ayaa waxay soo saaratay statuska iyadoo qaawan. Marka waan kala hadlay, waxaan ku yidhi walaalay, at least xijaab soo gasho. Xijaabkay soo gashatay, leanno haddaan dhaho sawirkaaga ka qaad dagaal dhacay moogta, walaalay aad u qurxoon tahay, maasha Allah waa tahay, laakiin xijaab soo qaado. Xijaabkii ay soo qaadatay, markay xijaabku soo qaadatay, waxaan ku yidhi walaalay, aada u qurxoon tahay, sawirkaagan meeqa wiil oo dhalinyaro ah oo aan xaas haysanina ku fitnoobayo. Waxay tidhi, shooriyaaw, gabar suji ahayd moogtahay. Waa fikiray marka, waxaa yidhi, maxaad samaysaa? Maalin kastoy soo saari, iyadoo taagan, iyadoo fadhi, iyadoo socoto, iyadoo dabaalanayso. Gabar Ilaahay xaalkeeda yaqaano waayo, waxaa laga yaabaa inay maqlayso. Marka waxaan ku yidhi, waxaan ku qanciyay marka dambe oo isaga dhaaftay, wax la dhahaa jiraan ku yidhi, cayn waa lagu cayuumi. Haddii aad adoo saan u qurxoon soo saarto statuska, waa lagu cayuumi, way baqday marka iska dhaaftay. Waxaa ka mid ah marka statuskaas aan sheegayno, video waa ku nashin kartaa, sawir waa ku nashin kartaa, qoraal waa ku nashin kartaa, khaasatan WhatsApp-ka iyo Facebook-ka story iyo Instagram-ka story wahaakada. Waxaa ka mid ah page-kaaga khaaska ah, kulli mawaaqicdan soo sheegnay page khaas uu leeyahay qofka waa lagu nashin karaa. Waxaa ka mid ah gruubyada iyo page-ka laga sameeyo Facebook-ga iyo broadcasting-ga, kaas waxaa laga yaabaa dadan aysan ku baraarugsaneen. Wali ahmiyadii waan sheegayaa, WhatsApp-ka wuxuu leeyahay wax la dhaho broadcast. Broadcastigaas ugu yaraan 256 qof oo saaxiibadaada ah ama dadka kugu jira ah ayaad ku samayn kartaa. Marka hal message ayaad diraysaa, message-kii isla markii wuxuu gaarayaa 256 qof. Yacni kuwo badanna waa samayn kartaa, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa intaa rabtidaa samayn kartaa. Marka adiga markaad samayso broadcast, fiiri qof walba WhatsApp-kiisa, haddaad settingka aadid broadcast meel dhaha jirto, markaad samayso adiga marka dadka ha ku badinin. Masalan, waxaad soo qortaa geerida xusuuso. Waxaa laga yaabaa qof dembi ku socday, message-kaaga inuu soo dhaco markuu far geerida xusuuso uu ka haro. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo hooyadaada u baarinimo fal, aakhiradaada u shaqayso. Message aad u yaryar ayaad hal mar waxaad u diri kartaa kumanaan qof. Waxaa ka mid ah walaalayaal, dadka kale ee ducada ee culimada ah waxay qoreen ama ay Facebook-yada iyo mawaaqicdan ay geliyeen inaad nashirso, soo maaha. Hadda nadwadan socota waxaa lagu faafiyey page-ka ee Mu'asasatul Ixsaan,
aniga waxaan mas-uul ka ahay lix beej ayaa mas-uul ka ahay kulli waa kun ashiyaada waa shaqaysanaa maogta salliga nabiga ilaawina waxaa la isku dhaafay ka mid tahay lix beej oo kala duwan oo laga yaabo isku dardar saddex boqol oo kun oo qof inay ku jiraan ayaan ku nashriyey qof walbo khayr dhagaysta oo ka faa'idaystana ajirkeeda sida cabdixaliim loo qoraayo sheekh cabdixaliim loogu qoraayo sheekh doctor xiifo loogu qoraayo anigana waa laigu qori marka haddii aadan nashrin karin insha allah hadhahu leeyahay anna isaga ma sheegi moogta waxaa ka mid ah dacwada in aad dadka ugu yeerto saaxiibadaada in ay subscribe gareeyaan ama ay ishtiraaga ku dhuftaan safaxaadka culimada iyo ducaada sheekh umar safxu leeyahay masaajidka sigiska safxu leeyahay qof walaalkaaga saaxiibkaaga u dir waxaad tidhaahdaa sheekha iska masaajidka iska leh subscribe garee dacwada ayay ka mid tahay faa'iido kastoo ka helo khayr kasta oo daraaddeeda u sameeyo ajirkeeda waad leedahay waxaa ka mid ah saan soo sheegnay trendska waaweyn hashtagaadka waaweyn ee caalamiga ah inaad islaamka ku fidiso waxaan idiin sheegay mowqic islam house ama balaaq haddaad ku qortaan play stoga uu idiin soo degi luqad kastuu ku qoran yahay waxaad rabtaad ka qaadan kartaa hal daqiiqa ma la daqiiqa ka badan kaama qaadanayso waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo qof inay ku islaamaan waxaa dacwada ka mid ah inaad dadka uga digto mawaaqicda xunxun ee fidinaya ilxaadka iyo gaalnimada iyo shirkiga bidcada iyo suufinimada iyo qabuurinimada akhlaaqda xunxun heesaha filimaanta xunxun laba qaab ayaa ugu fiican haddii qofka si khaas a saan sheegnay ugu nasteexiso uu sameyn waayo uu ku dhiiran yahay waxaa jirta khaasiya la dhaho iblaaq ama report waxaad leedahay mowqican isaga ah mid walba waa leeyihiin mowqican isaga ama yani pagekan waa page xun wuxuu faafiyaa cunfiga iyo karaahiyada ay dhahaan iyaga isnacaybku faafiyaa mowqic fiican maaha ribootka wuu gaarayaa kun laba kun oo qof hadday sameeyaan islamarkii waa la xiray youtube-ka waa xiraa ama facebook-ka way xiraayaan waxaa ka mid ah fikradaha filin in la sameeyo dhalinyaro badanaa samayso inkastoo aan u malaynayo hadafkooda qaar ka mid ah inay lacag iyo ganacsi tahay laakiin fikrad mathalan hooyo in loo baarinimo sameeyo ama aabo iyadoo filim ayaad samayn kartaa waxaa ka mid ah life mubaashir inaad soo gasho waxaa ka maqan dad badan life-ka qofka caalimka ama daaciga keliya inuu soo galo ayaa badan laakiin waxaa samayn kartaa video muxaadaro sheekh umar uu qabtay 2006 ayaad waxaad ka dhigi kartaa life twitter-ka waa ku samayn kartaa instagram-ka waa ku samayn kartaa tiktok-ga waa ku samayn kartaa facebook-ga waa ku samayn kartaa ilaa aakhirihii marka life-kaas ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah ugu yar qof haddii uu soo dhigo wax xun hees hadday soo dhigto gabar ama wax anshaxa wanaagsan ka hor imaanaayo inaad comment garayso aad tidhaahdo ma bannaano walaalayaal ka cabsada ka carara haddii uu wax fiican qofka uu soo dhigo like inaad u saarto like ma maqasheen hadda facebook iyo waxaas hadda afrisaan ilaahay dartiisa like ha ligu sii ala dhihi like-a u saari ama lava u saari ama haddii ay twitter tahay waxaad samaynaysaa retwitter icaada taqriir waxaas ugu samaynaysaa waxaa ka mid ah haddii youtube uu yahay muxtawahana uusan ku cajibinin inaad tidhaahdo dislike haddii dislike ay badato waxaa meesha ka baxaya ama waa laga saari ama waa laga ciirnaya waxaa ka mid ah muxaadaraadka in la qabto todobaadka mu'tamaraadka iclaanaadka dacawiga ah hadda soo sheekh cabdixaliim waxay sameeyeen nadwada waxay u sameeyeen iclaan waxay dhaheen habeenka jimcada soo galay masaajidkiisa waxaa ka jira nadwo waa lagu soo diray sii gudbi haddii aad sii gudbiso oo laga faa'idaysto ajirkeeda ayaad helaysaa walaalayaal ugu dambeyn sheekh cali ay ugu dhegan waxaad ogaataa noloshaan aan joogno waa macbar waa meel la maraayo meel lagu nagaanayo ma ahan meesha lagu naganayo way naga horeysaa yaa qoumi inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar maxaad u baahan tahay marka waxaa laga yaabaa boqolaal sano inaad qabrigaaga ku noolaato waxaad u baahan tahay marka athar wanaagsan inaad ka tagto keliya ha ku fikirin salaadaha tukanayso qur-aanka akhrinayso keliya ha ku fikirin waxaad ku fikirtaa qof ismaad a noqo boqol sano laba boqol oo sano soo socoto waxaad facebook ku nashirsay ama tiktok aad ku nashirsay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado badan ku anfaco oo ajirkeeda uu kuu socdo adigoo qabriga ku jira fadaa'isha ay culimada sheegeenna aada helaysid midda kale waxaa muhim ah inaan ogaano balaayiinta qof ee isticmaalaysa social media-ha oo intooda badan ay gaalada yihiin nebi cusub maa loo soo saaraaya nebigooda waa aniga iyo adiga mas-uuliyadda ambiyada annagaa iska leh
siday culimada sheegeenna qasab maaha inaad cilmi lahaato waxyaabahaas aan soo sheego dhan waan qasday oo dadka ducaadda ah ama culimada keliya inaysan isticmaali karin sheer inaad tiraahdo inaad inta soo qaado aad geliso mawaaqicda lagu kalsoon culimada ay leeyihiin inaad wax ka soo qaado aad nashriso cilmi uma baahno maskax iyo waxay u baahan tahay qofka inuu diyaar u yahay diintiisa inuu wax u qabto mas-uuliyaddaas walaalayaal annagoo dhanayna saaran tahay qof walbo naga mid ah oo masaajidka jooga ama naga fiirsanaya social media waxaa laasim ku ah in uu dacwada ka qayb qaato inta ay doonto hala ekaato laakiin laasim waxaa ku ah dacwada inuu ka qayb qaato laakiin haddii aan ka seexno oo aan shaqaysan weyno mas-uuliyadda iyada ah qof china jooga oo laga yaabo facebook inuu saaxiib kuula yahay oo gaal ah inuu ilaahay kuu dacweeyo maalinka qiyaamo dacwadaasna aadan ka fursan karin ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco haddaan idinku dheereeyaan raalli ahaada khaasatan sheekh cali jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum.